شيخ عبد الله شيخ على جوهر شيخ بلد كقبلده قلبيت كسومالي لان waxay ahayd maalmadii shalay markii warbaahinta madax banaan u la hadlay kaasoo ka cabanayay inuu dhul uu ku leeyahay magaalada Boorma si sharci darro ah looga qaaday balse sheekh Cabdullaahi sheekh Cali Jawhar sheekh beledka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa halkana ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorma waxa uu kula hadlay warbaahinta waxana uu sheegay in arintii dhulkii sharci darrada looga qaadanayay uu gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbare u dhameeyay isla markaana dhulkii hadda si rasmi ah loogu wareejiyay Sheikh Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar oo arintaasi ka hadlaya waxa hadaladiisa ka mid ahaa iyo shalay warbixin hore aan bixiyay waxa warbixinta labaad ee maanta igu kaliftay dadweynaha Soomaaliland ama ha ahaadaan carruurteyda iyo ehelkeyga ha ahaadaan ama dhammaan dadka Soomaaliland meel kasta jooga ha ahaadaan ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay Sheikh Cabdullaahi ma beertaadi baa laga dhacay maxaa lagu sameeyay maxaa dhacay la leeyahay oo aad yah ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya arintii qadiyadeedina way dhamaatay waxa dhameeyay gudoomiyihii gobolka maxamed tiimbaro cadaaladii halka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yiri faylkaagani waa sharci anigaa dhammaynaya isugtii uu yiri ayaa u maxay hayday ee kulkiiba tagay markan aan hadlayay ee la wareysanayay isagii imamadaydii iyo qolyihii i boobayay oo maayarkii boorama ah iyo heeyadii shaabe ee uu u boobayay dhulka uu boobayay iyaba halkii ku jiray oo meeshiiba in la tagaa kan anigu warbixintan sameeyay marka imi warbixinteeda waxa igu kalifay dadkii oo dhan baa meel walba iga la sheekh mabeerti baa laga dhacay oo qadiyadii waxay ku dhamaatay aan ogeyn hadaba dadweynaha Soomaaliland gudii iyo dibadba haday joogaan iyo umadaha kale ee gobolada kale jooga gudii iyo dibadba waxaan u sheegayaa qadiyadaydii in gudoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare u dhameeyay sidii cadaaladii ay ku koobay qalbiga ku hayay oo filayay oo u dhameeyay isagoo isdhex taagay meeshii isdhex taagay qolihii kalena qanciyay oo yiri cadaaladda ku qanca sheekha go'aam waraaqiisa sharci weeye ku qanca uu yiri oo iga qabtay dadyowgii dadkii inay iboobaan ama si sharcdaa inay wax iga qaadaan doonayay waxaan sheegayaa gudoomiyaha gobolka aad baan uga mahadnaq celinayaa cadaaladda uu ku tallaabsaday waan ka mahad celinayaa dhanka kale sheekh Cabdullaahi sheekh Cali Jawhar sheekh beledka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu iska saamaxay cid kasta oo sifo sharci darro ah uga qaadaysa dhulka isla markaana hadda wax u haysta aysan jirin kuwii aan kulka hore wax ka sheegay wax ka tirsanaya oo maayarka ah iyo heeda shaaba ah iyaga naftoodana anigu waxaan leeyahay alcaf waan iska saamaxay waan saamaxay gudoomiyaha gobolku dhinaca cadaaladda uu iska taagay oo waxa igu gacantayda ku soo celiyay iyagana alcafu waan iska saamaxay waa cimraan xuseen aadan wararka telefishinka caalamiga ariel tv Boorama.